مناسبة سهر سرى أهلو سوى غاسمي يولغو سوى دوين هي حلبان ديح أحمد عمر وكمد حلبان نذا قولها الشعب كالصومالية أيا لغو قبطي مغالة دا لندن إي عاصمة دا ودن كاني بروتان مناسبة دا وحا كسو قيب غالي أخوي هنو علماء ودين هوين فنانين بحدة إسبورتس كاي قيبها كالدوان إجالية دا الصومالية دي خودخان مغالة دا لندن إينا واحي إيدا حلبان ديح أحمد عمر أيا وحا وجالية دا الصومالية دوغا مهد علي يسو دوين تديران أيو سميين إساقو كعود صدي إينا جالية دا ودن كدبو سوى النقطة isla markaana ay ka qayb qaataan dagaalada iyo dib xurinta lagu jiray ururka al-shabaab sidoo kale xildhibaan dayax ahmed umar ayaa tilmaamay inuu tagi doono furimaha dagaalka la markaana uu hoggaamin doono ciidamada dawladda Soomaaliya iyo ciidamada dib xurinta ee dagaalada kula jira ururka al-shabaab gaar ahaan waxa uu tilmaamay inuu tagi doono furinta wabxo qaar ka mid ah masuuliyiin wax garad culimaa u diin dadkii madasha ka hadlay waxa hadaladoodii ka mid ahaa anoo ku hadlayaa gudiga qaban qaabada xafladan soo qaban qaabiyay caawo anoo magacidooda hal u sheegay waxaan leeyahay waad hasantiin dadkii xafladan quruxda badan oo xildhibaankeena caawo martin noogu yahay soo qaban qaabiyay xildhibaankeena dayax umar axmedna waxaan leeyahay soo dhawo welcome to london and qof walba masafka uu meesha ku jooga ayaan ku salaamayaa waana mahadsantiin soo dhawaada kulli xafladuna waa inoo furan tahay soo dhawaada soo ajibteen halkaan aad timaadeen barnaamijku wuxuu ku saabsanaan doonaa soo dhaweynta oo jaliyada soomaaliyeed ee dalka uk gaar ahaan magaalada london ay u sameynayaan xafladan lagu soo dhaweynayo xildhibaan dayax oo ka kooban odayaal madax xildhibaano لكن نن صومالي نمو يلو دافع دالكا يلو دافع دانتا غيرك يدانتا كل ادوك واساس انت هسي كدب وحال كلوتا لنا يا ان الهي وين اي واعي لاي حلكا وخاري الهي كقرب قرو ربي كقرب قرو ايام كم رأسين يا مارك كلي وحال وشيغا يا بارلمان كين مانت وافر يا in sigara loo fiiriyo gobolka arintiisa soo dhaweynta sharafta la dadkii noo sameeyay waa ku mahadsanyihiin aniga oo dhiiraha abdiqaadir ciise waxaan ka wakiil ahay sportiga soomaaliya ninkii qaranku dheeri jiraa ay kooxda horseed waa xildhibaanka markii inaan oga waramo xaaladda soomaalida ku nool waddanka uk intaan la egnahay maxaan ka qabsannay haddee noqon dhanka waxbarashada ganacsiga iyo tii siyaasadaba igu matala 61 xildhibaan ee dowladda federaalka baarlamaanka wiilka igu matala ee ugu da'da yar wiliba marka guud ahaan la sheego soomaaliya xariga ilaahay qabso xariga ilaahay qabso xariga ilaahay qabso maxaa yeelay ilaahay wuxuu leeyahay wa taqullaah ilaahay ka baqa maxaa ku xiga lacallakum tuflixuun waa liibaanaysaani dayaxow waxaad iska ilaalisaa cadaalad darro laaluush iyo inaad dalkaada qayaanto aniga shaksiyan kuma soo talagelin inaad khudbad dhiibo sababtoo ah dad badan oo iga mudan oo meeshan ka hadlay oo adeebka calashiina ka mid yahay oo sheekh maxamuud ka mid yahay gabadhan abtigu waa madan jecel ay ka mid tahay gadaashooda inaan ka hadlo ma rabin waxaan rabaa inaan hal arrin kusoo koobo arrintiisa oo ah waxaad mas-uul ka tahay oo aad mas-uul uga tahay oo aad qaranka mas-uul uga tahay inaad ilaalisid saacadid dastuurka noogu qoran baarlamaanka ee lagu hagayay soomaaliya dayax axmed cumar oo runtii aan isbaranay 2016-kii aqoon badan baan u leeyahay dadka hadda dayax nin yar isagoo ah ayaan runtii hotel jaziira subax kastaanu saarki jirnay israaci jirnay intaa waxaa dheeray inaanu tiim haddana xildhibaankeennii mas-uuliyadda aad ku saaran maanta oo ah mid aad u ballaaran iyadoo dowladdii soomaaliya ay cagadhigatay oo maantay ay noo jirto dowlad soomaaliyeed oo xoog leh oo
runtii anagu maadaama aan diblomaasi nahay aan intii tabartayda ahaa aanu kaalintaydii ka soo baxnay runtii waa u jeedaa ingiriisku inuu daneynayo Soomaaliya jaaliyadda ugu badan ee Yurub joogta ama aan dhahaba hadii laga reebo Kenya laga reebo inay ku nooshahay UK magaaladan aan joogna caawa waxa la ii sheegay inay ka jirto 300 community hadda ka hor aanu sheegay walaalayaa la waxa wanaagsan inaan mid ugu noqono hal community noqono oo runtii Soomaali ah الله يبدوه تتكلمش انجو وعرين الله يبس مرينا ترتيب سعطان ورجينا فانك وقتي بما بدل لي أدارت أسوي جلسين حفلة تسودو انت وإذا كان ما دعلينا بغلتي وبغل أنا يقول لي حتي ما أسلتي متاسياسة تسودي لي إن دين داني أمسران أبرت أدور تيذكي لأدار الله عبد الفتاح علي شروع تلفزيون كعالمي هون كيبل مقالة لندن.